أماني وعادة ونارنا جمودا معال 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 عادة مقديقي ويفتي شيء أقول عادة مقديقي عادة مقديقي عادة مقديقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معال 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 أنا طيري أقعد تديو أقنت إني أفعتها ما شاء الله أرديده ما دشك كسر هاي بكن عاوة ترتك غيب قليلا ويدينه دري كود كوا دن بالترتك كان لابورك جناح سيا يو حيلا يدري من هاي بكن عاوة بسم الله الرحمن الرحيم بقى عيو حوية المنع علي وحكى سعد شام عدى إدنا آدم يونيفرسيتي فكرك هالأبورة وتوح الله يرحمه نيوتريشن كونسلتنسي سنتر وحرون كلا تلين تدك كلا تلين يسأل نفقة ده أنا أدب أنا فرح سنة هاي إن أنت أنا نقول ما أنت قرشة ديارية ما لهم باهي أنت كأركي عن قرشة ديارية يعني هو هير قرينه لكن عن كده جاي واحد لسماين كرو أدي دون تابعها سماين سه بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد يقول نجح محمد شامع وحن قصة عدا شامع عدا برعه إن وحن هل كانوا يمين عن كقريب قالوا ترتن كهلا بورك جنع سجاء يرضي ذا شامع عدو يكو كلنتو وحن كقريب قال لي هدي لهاي إذا كذا لي يهاي فكرة جنع سجاء نش قدين تا يسوع صارد در هبلها وحبرتي وجارة يسوع ذا كله دركا هبله كو قلن هدي لها قدره آد بان أفرح سنة هاي إن مركز لقي ما عدو إنه فرصة قف جولة سنة يمشى تعلو وحن آد قف فرح سنة هاي إن الله كل ما يتم دل يراي عشان يلا بعطون قفا وأنا شبرنا يوم عدا دلك كل يمي إيو إن عن محي هاي توي عاصمة دي دلك عن شام عد شام عدي هذا كم ده أنا ما أنت أرضيك وبرتاي فربدن وحن رتشيني إن شاء الله قول وحن ويرد دونا ترتما كوباد برنامج نبي كان عوا ونقول دونا منى علي عبد الله وكسرة جامعة أدنى أدنى منى واحد كسرة جامعة أدنى أدنى مجال هذا هرجيسة واحد كنت ترتم دون تا برنامج على بورج نعسي وقال دونا نفقين تنيتريشن كان نيتريشن كونسلتنسي سنتر قبل رأي كنت ترتمي دون تا واحد يجي دونا فكر كذا يبي برنامج كسوة قريب غانس يحبها أي كسوة بدي يدون واحد يستمد دو سد حد دقيقة هل كسي كسوة بدي يدون تا سد حد دقيقة يقول فايد سد دون تا إن كسوة كابتو بما فكر ذا برنامج كسي أي بلشة إلا وداعي سو كسوة دو منا كسوة دو برنامج هالبور كجناح سكة جامعة سومالان إن هرمو قريب غات برنامج هالبور سد نو كلا هبه كان عاوا وحورت هذا فردي جديد كله دون برنامج إن الله قيمة دون تا أو أتكس سوقي سين على كسيان شو ذكر واحد فردي أرضي يو قوية كله يجونا شام على كسر هذا برنامج قيم قادنا يا يو حمني كله ترتم سين أو يجونا أرضي إلا ترى دون تشرى يلا واتنا شام على كله دون كسر هذا ومدة دي مدة كود بس برتين تنفلا يو بس هذا برتين سيد أرتب برنامج كله وبرنامج في عرمتي كاني نيدلي يا رب بدنا شو بعد لكن سعد عايز كوك هنا نايديو يم بدن أولو بهي هي واتهاي منو واحد كوسو دوين يا مدرسة ده دقيقة يا ده ستة إن البلشة ده لو ذاكتو برنامج كاد كغيب غاز ترتك على بورك يفكر كاد هاي شو ويلكم ما قاعد يقول حوي المنع علي وحنا كسر ده شامعة ديت نار من بأسري وحن كغيب قلي يا مشروع ما قاعد يصير هاي نيوتريشن كونسلتنسي سنتر حرونتك على ثالثة نفقدة حرونتهم أيا وحي تهاي حرون لو قلت لك قلي أنا ذاتك كلا ترسو نفقدة oo dadka soo ay ka caawisay dadka ay ka haystaan caqabada dhanka cuntada ah sida ay u gaarsiin lahaayeen ugu ilaalin lahaayeen caafimaadkooda halka ugu sareysa iyadoo la siinayo adeegyo la goyn karo tayana leh waxay sidoo kale xaruntu ka caawinaysaa bulshada sidii ay u yaraan lahaayeen khatarta xanuuna ku dhici laha iyagoo isbeddel lagu sameeyay dhanka cuntadooda iyo sidii xanuuno dadkii kuba dhacay loo yareyn lahaa saameyn ay jirkii dhibaato inta ay geysteen kasi badan ay u sii geysan lahaayeen adeegada ay xaruntu fulin doonto waxa ka mid ah baaritaanka loo sameeyo qofka heerka nafaqada halka ay taagan tahay screening waxa la yiraahdo waxa kale oo ay u qabanaysaa u qorsheynta nooca cunto ee uu qaadanayo qof gaar ah xaalad gaar ah qof ku jira nooca cunto gaar ah uu qaadanayo iyo sababta looga xannibay inaan cunto kale qaadan kareen waxa kale oo ay sameeyaysaa kala talin guud oo xagga nafaqada dhamaan dadka oo dhana waxa kale ka caawinaysaa la socodka isbeddelka xaaladaha
قف في مد إن الله صعد حالتي سيف لو أبلا سمايو وصان قنقان كريول حالتي مركي كوباد وكوي مد يا مركي وسبدل كان سمايي سبدل كي وكوي مد ولا سو وأرك دانو وحكروا سمايني سابحين تدا ما يسترياش أنا فقدا وحسب لما تريسك الله يرضى سيدا معدنها يفي تريسك تذكر سيدا كاركا هذا بعد يجد اللوج فرينا يو حكم إذا تد كتيرة حالة كارا وهو يد حامل ذا أه وعروت أيدا دود حيس مرك أيدا شاي لين تيشن شير جاريان وأه عروت حد جايون نقول هي نكون دعذ نفقة درب عروتها أي نفقة درب دكوا دعذي تد كاي هيا حنونا ذا بدأ دير للا نولا ذا معاك ليكرك يو حيل مذا يدد كاي كود عن خل خلدن كعن تذا أه يميسانك هذا وهبك أدي جن مرك الله سمايا وبلش ذا وجاريا وحوي يعني يدد كي صاب بغضان يجو حرنتي مرك الله فرو taas oo bulshada marka loo furo loo geysiin doonaydo loo xayisiin doonaydo aadaha iyo TV-daba loo geysiin doono adeegan hadaba isagu waa adeeg soo jiidan doona bulshada badan oo baahidan iyada qabay laakiin meel ay ugu hagaagaan oo si gaar ah ay ugu tagaanan garadey badana dadka waxaan kala u baahan waxa weeyaan dad dhaqtar u taga oo soo weydiya laakiin marka tan oo kala loo furo sideeda ah waxay helayaan meel ay ugu soo hagaagi karaan waxaan kale waxa kala loo diyaarin doona bulshada shaqaale hawlkar ah khibradna u leh una uguna adeegaya si xaq qabtiran oo soo dhaweyn leh xarunta hadaba khayraadka ay u baahantay si ay u shaqeyso waxa kamid ah in ay heesho shaqaale xirfad leh qofka la taliyaha laga bilaabay ilaa qofka maamulka ah meel dhex ah oo xarunta laga furo oo ay bulshadu dhamaan wada iman karto wada garan kartana gaadiidka ay soo raacayaan uu soo gaarsiin karo iyo board astaan ah oo lagu garanayo meeshii dadka ay xiriirka la yeelanaysaa ayaa iyaguna noqonaya dadka hawlahan u furinaya qalabaynaya ugana shaqeynaya hadaba dhaqaalaha xarunta soo galaya wuxuu noqon doonaa mid kaga soo noqda dhankii bulshada ay wadeegtay bulshadaas ay u fursad ay kala duwan qaar baaritaan loo sameeyay qaar si toos ah xaaladooda loola socday qaar supplementaries qaatay qaar basi waxa kale oo ay xaruntu si ay u hirgasho ay u baahan tahay xarunta hadaba si ay qorsheyn soo sheegnay uu hirgalo waxa uu u baahan yahay maalgelin laba qaybood labada qaybood waxay kala noqonayaan kharashka lagu diyaarinayo inta lagu kireeyo meeshii laguna qalabeynayo iyey mid noqonaya bil bisha koobaad marka la sameeyo inta ay ku soconayso muddo bila meeshaasi kharashka lagu diyaarinayo xarunta kiro iyo qalabayn baa ayaa wuxuu noqonayaa $3,380 kharashka lagu socotiinayo muddo hal bil ah inay dadkii mushahar ka qaataan inay shaqeyso aad iyo aad baad u mahadsantahay muddo 3 daqiiqo ku dhamaatay aad iyo aad baad ku mahadnaqnaa fikirkaaga sidaad la shargareysay bulshada waxaan u gudbi doonaa marxaladda labaad ee aad marayso xubnaha guddiga hortaada fadhiya oo ah guddiga qiimeynaysa barnaamijka waa qiimeyntii koobaad ee guddiga waxa ka bilaabi doonaa dhinaca midigta Cabdi Yuusuf Aar si fiican baad u dhageysatay muna bandhiga samaysay fikirkeeda maxaa ku qiimeysay 50% waa tahay waxaan u wareegi doonaa Ismaaciil Meecaad ma waxaan ku qiimeyn lahaa koobaad adoo maasatay waxaan u gudbi doonaa Cabdiraxmaan Buraale oo isaguna xubinta saddexaad ee guddideena qiimeyn doonta Cabdiraxmaan waxaanu isku midnahay Ismaaciil 406 baan ayaan oran lahaa aad iyo aad baad maasatiin xubnaha guddida halka fadhiyay waxaan jeclayn wixii qorsheeyay ay sharaxday muna eelka ku yaalay inay su'aalo ka weydiyaan muna si fiican uga jawaabto adoo muna adiga lafteega codka kor u qaadaya Muna, waad mahadsantay fikirkaad soo bandhigtay su'aashan ku weydiinaya waxa weeye xaruntan la talinta ah ee aad samaynayso competitors baa jiraya ama dad fiican kaaga soo horreeyo tusaale ahaan isbitaallo waaweyn dad ka shaqeeya ma adiga noqonayo qofka la talinta samaynaya ma cid kaa khibrad badan baad haargaraynaysaa horta waa su'aasha koobaad ee qofka la taliyaha noqonaya aniga ma noqonayo waa inuu noqdo qof aniga iga khibrad badan oo anigu imika qof soo qalin jabiyay un baan ahay qof khibrad ka sii badan nafaqeynta iyo nutrition-ka uu haysta ayay kaga fiican tahay inuu dadkii siiyo waa waxay dadka ay ku soo jiidanaysaa inuu noqdo qof khibrad leh oo wixii garanaya waa inuu jira dadka competitors-ka meesha jira waxay noqonayaan dhakhaatiirta ay dadku la barteen inay ka helaan talo markii ay dawada u qoreen ay tala yaro kooban ay u raaciyeen laakiin si qofkii binaadamka marka laga dhaadhiciyo inay intaan dawadan u qaadan cuntadiisa uu bedelaa ay tahayba dawada aasaasiga
تاسنا وارون ويسبدل وقتنا وقامنا وايدت كل ما يبرن لكن سمر كيدت كبرتان أركاننا نتيجة ذا ويبدلتون إن شاء الله. منا وحن كويدين لا بعض ما تصنع تعرف بعض صبر دكتي سواشان كويدين لا وحوي ما دام أي سيرفيس كنوع عن عصب تاي وهذا لو أفق إن أيوب بانتي وعيقلين آذف ربضان وكامبين أيوب بانتي بجت كانت حاجة كسوة بالدسينة كما أرك يو قرشة أدوغو تلقى شيء إن تاسا كوبا حيسا ماركتينكي تاسي مركا مدي بادوغو فكر إسا مسي قرشة تخلى دا وقضو كوكوبات قضو كلاوالين دبردق وحاوي محاك بودة ليينا سميسو برنامج كان تان يدا آه ماركتينكا يسيدا اللوش دادكي لوغو شيء إيه ما كواحد استغنى الله عالم يعني إذا تي في دامر يسوع إن كمبيوتر إنتي أنا لبضع من السنين إن إذا عاد بيلقي سلسة مارك هذه إذا عادي هي لقى سيدا يضطك لوجنا شيء تي في يدي سوشيال ميديا هي دنيا ردي قشانة هالك كاركتو ولوجا لو سمي يو بوسترز لو دابعه وإنت أصلا مارك تيجا كشرتها وواحد قاتين ينفق نقول استضطك يني كادو فكر كان أنا كرأيها أنا وحي يقول دريه مارك أنا قارتي يضعها وأنا تعلي استيني كيران واحد سلا سوكلي مارك اللي يقولي واحد شرتا قرشة اللي جاها بها هي هنا الديار الصوت كذا قريب قرطة ترتن كهلا بورك أنا جو فيل كي جانا مارك أنا كفكر أي أنا الأجي هالكي لوجو باهي ضبطنا وحنا ركينا نقطتي تن وأني شرين ب ما يضط كي لجلا تلي عنتدي وضط كي لجلا دعين أنا عنتدي هاي واحد كستو على وشين بروحية لكن سايت هاي واحد نلش شيء ليك أنت مهم كاي أنت بطن ب سأشد الكرات ما تجاوبي وعيقلين تابة تجيب بحي ماي قرشي دي ماي حقا كما قرنا واحد لعقو لحري دا حيسين ايو وعيقلين ايو تي فيو راديو بجت كاك كما كما جرت بجت كما جرت وان ميشن قريون ها واي بسم الله الرحمن الرحيم ان آد بعض ما هتسنت هاي فكرات في عم بعد سوت شي دي سي ان دور سؤالات با كويدين لها سواش كودو حوي ايه هل كان وحاكو قران دادك آد هيكسن ايسو اما تهارجت كاك كوا een dumarka uur tahay caruurta dadka nafaqada daran saas oo kale hadana qiimaha alaabta waxa adeega aad iibinayso waxa ugu yar $30 konton dabadna boqol marka dadka aad target gareynaysa ama dadka qaniga ah ee awood u leh inay $30 afartan konton iska bixiyaan een ase dad intee leeg baad u maleeyneysa inay ku iman doonaan ee tusaale ahaan sanadkii een su'aashaas waxa weeyaan waa su'aal xagga targetka ku saabsan een talabaad waxa tir khabiir baan shaqaaleysiinaya mushaharka aad bixinaysaana aad buu yiri 3 bilood 2600 waa 1 month ah for 1 month ha marka qof kaliya wey may musha employees ka inta ku baxaysa 1 month baa warqada ku qornay sax su'aashi hore okay su'aashi hore ay qiimeynta prices ka inta la siinayo adeegada wax weeyaan maashi horta ma aha dhaqtar oo qof markuu imika dhaqtar tago oo shay baad inta dhaqtarkii ka qaado hadana uu ka qaado u dawooyna u qoro $25 ama $20 midnaba ma aha inta ku baxaysa mar walba way ka sii badanaysa qiimuhu markuu inta ka sii bato waxaan ka wadaa qofkan ma aha markii aad wax laga wada qaadayo qofkii fala wabu sameynaya waxaan wax laga bedelay ma wax maanta bari laga bedelayo qofkii waa la socod marka la socodka lala socday weeyaan lacagti qiimihii ku bixdaa ma aha wax markii aad laga dhigayo marka sodonka tusaale ahaan dollar oo kale anigu hadaan imaado xarunta imisa cisho uu shaqeynaya imisa bilood buu shaqeynaya wuxuu ku shaqeynayaa maalinta timaado kaarkii baad goosatay taladaadii baad heshay supplementiskaad u baahnayd lacag lagama qaadin free baa lagu siiyay package-ki nutrition kaad u baahnayd ayaa lagu siiyay taladii dhaqtarkana waad heshay maalinta dambe timaado lacag baad bixinaysaa laakiin tu aan intii leekayn waayo file-kaagii oo reer uu jiraa ha marka halkaas su'aal kale igu sii lifaaqan oo supplies-ka alaabtan kuma qorna halkan dadka la siinaya budget-ka marka maxay tahay alaabta dadka la siinayo free-ga xagee ka keenaysaan idu waa supplementaries-ka way ku qoran yihiin halka waxay ku qoran yihiin operational costs-ka waa supplementaries-ka uu qofku qaadanayo dadka waa macdano vitamins qofkii markii tala la siiyo cuntadii uu qaadanayana loo sheego waxyaabahan waxa weeyaan wixii sii dhameystirayay cuntada markuu qaato wixii halkii la doonayay gaadhsiirayay weeyaan aad baad mahadsantiin muna intaad ka bixin waxaan mar kale ku noqon doonaa xubnaha guddida cabdi yuusuf faar markii hore qiimeyntii aad sameysay muna ku qiimeysay waxa tirsay 100kiiba konton maxaad ugu daraysaa imika 1 by 3
waxaan tagi doonaa 49 waa tahay waxaan ku noqon doonaa Ismaaciil Maad waxba intii ma ku deynay waa tahay Cabdiraxmaan Buraale waa sideedii way 106kii waa tahay waxa ay haystaan munameel 106 iyo 104 aad doon munu ku soo dhaweynaa aad doon mahadsan tahay waxaan u yeeri doonaa Najax Maxamed oo ka socota jaamacadda Burco ee magaalada gobolka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer Najax waxa ku tartamaysa habeenkan caawa barnaamijka ka qayb galaysa barnaamij la magacaabay dooq haween oo ah fikir hal abuur ganacsi oo doonaysa inay kula tartanto asxaabta kale ee barnaamijka la qayb galaya Najax halkan waxa ku soo dhaweynaya madasha hal abuurka ganacsiga Jubaland Soomaaliland Najax waxa haysataa muddo 3 daqiiqo oo kula wadaagi doonto gudida hortaada fadhida iyo daawadayaasha barnaamijka iyo inta kale warbaahinta kala socon doontaba fikirka hal abuurka dooq haween oo ah barnaamijka tartanka ka qayb galayso waxa haysataa muddo 3 daqiiqo waxaan ku soo dhaweynayaa adiga iyo projectorka inaad ku soo bandhigtay barnaamijkaaga aad bulshada la wadaagto. Ilaah alxamdulillaah rabbil caalamiin. Barnaamijka waxaan kaga qayb galayaa fikradda ganacsiga waxa la yiraahdaa dooq haween fashion dress ama fashion design. Waxa weeyaan ganacsiga fikradani waxa weeyaan fikrad ka turjumaysa ama ku fadhida tolida iyo qaabeynta nashqadeenta iyo waliba habeenta dhar u gaara hablaha jaamacaduhu dhigta iyo dharka u gaarka ah qalinjibinta ee habluhu ku qalinjibiyaan qaabkan uu ekaan doono haddii ilaahay qadaro si aad uga sii haysataan concept macmiilka noo gaarka ah ee uu yeelan doono ganacsigu wuxuu noqon doonaa hablaha waxbartay hablaha jaamacadaha iyo kolleejyada ku jira sidoo kale hablaha shaqeeya maryahani waxay ka caawin doonaan hablaha waxbarashada ku jira inaanay noqon mariyo ku dhigsan oo cawradoodaas muujinaya sidoo kale inaanay noqon mariyo ka waaweyn oo waxbarashadii ay kaga jeestaan wuxuuna haybad gaar ah siin doonaa inanta waxbaratay waxay ka duwanaan doontaa inanta aan waxbaranin waana dhar sida shaalka uga duwan yahay iyo go'yo shaalka uga duwan yahay dharka ragga waa dhar hablaha waxbartay u gaara waxaan dabooli doonaa haddii ilaahay idankeeda leeyahay baahi kale oo ah in la daboolo baahida ay habluhu u qabaan mare ay ku qalinjabiyaan waqtiga la joogo qalinjabinta marka loo eego inanta qalinjabinaysa ee laascaanad joogtahay inay hargeysa u soo doonato mare ay ku qalinjabiso dabeetana marada ay tolataa ugu dambeyn ay la tagtaa magaaladeedii ay noqoto marada aroosyada lagu tago ama xafladaha meerada loogu talagalay waxaan doonaynaa gaabka inaanu buuxino oo aanu si soo dhaweyno hablaha iyo fikirkooda ay maxay ahayd soo hablaha iyo dooqa ay ku doonayaan inay maro u qalanta waxbarasho iyo weliba goob qalinjabineed ay helaan xiriirka naga dhexeyn doona macmiilka oo ah halka businesskuba ka socon doona wuxuu noqon doonaa marka hore in macmiilku uu ka warhayo in shirkad sameynaysa dharka hablaha u gaarka ah oo weliba nishqadeedu ka duwan tahay dharkii hore ee dalka la keeni jiray ay ka warhayaan sidaa awgeed baraha bulshada iyo xayaysiinta marketingka oo ah suuqiinta ayaa qayb muhiima ka qaadan doonta insha allahu tacaala qaabka ay dadku ama habluhu ula socon doonaan ganacsigan cusub iyo imaashika uu imanayo qiimaha uu leeyahay macmiilka marka hore waa inuu macmiilku wax ku qiimeynaya shayga uu shayga kale kaga doorbidayo baahi weyn baa suuqa ka jirtaa marka loo eego hablaha baahida ka jirtay waxa weeyaan in inantu ay u baahan tahay mare ay kaga duwanaato marada ay guriga ku joogto aanayna jaamacaddii ku tegin maradii loogu talagalay in xafladaha lagu tago ama aroosyada lagu tago oo aanay si ofara aanay u libisan kosku wuxuu noqon doonaa haddii ilaahay idmayo $15,000 buu ku kici doonaa $5,000 jeebkayga ayaan ka qarash gareyn doonaa insha allah $15,000 kalena waxaan rajeyn Najax aad iyo aad uga mahadsan tahay Najax Maxamed oo ka socota jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer oo ku tartamaysa barnaamijka dooq haween waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddida horteeda fadhida in ay wixii su'aalaha horta ay qiimeeyaan Cabdi Yuusuf Aar oo midigta xiga ayaa ka bilaabi doona Cabdi Yuusuf Aar maxaad ku qiimeysay Najax fikradda Najax 105 waa tahay waxaan u gudbi doonaa
xubinta labaad ee guddideena Ismaaciil Maad. Najax iyo magaca quruxda badan ee doo haween, anigu waxaan siin lahaa 150. 150 waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale oo xubinta saddexaad ee guddida iyaduna inay dhibciisa u siiyo. Mahad Cabdiraxmaan Siisaado. Waad mahadsantahay fikrad aad qurux badan iyo magac qurux badan baad la timi. Waxaan siin lahaa 40 boqolkiiba. Boqolkiiba 40 aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay. Najaxna la wadaagi doontaa su'aalo kala duwan oo xubnaha guddida halka fadhiya weydiin doonaan Cabdi Yuusuf Aar, Ismaaciil Maad iyo Cabdiraxmaan Buraale. Maxaa su'aalaha weydiinaysaan? Najax, su'aasha kubadda wadan ku weydiinaya waxa weeye waa farsamo iyo farshaxan bay u baahan tahay shaqada noocana. Marka khibraddeeda iyo aqoonteeda ma adiga leh, ma cid dalka joogtaad ku tirsantahood wada shaqaynaysaan, misaa sidee wada raadin doontaa? Farsamada ay ku tiirsan tahay waa laba qaybood oo ah farshaxanimo oo ah in marada marka hore la dejiyo qaabka u ekaanayso iyo in la tolo oo la jarjaro. Labada qayboodoo waxaan bartay oo aan ka baxay farsamada gacanta qaybta labaad. Su'aashaas aan sii daba socdaa, waan su'aalayga waan ku weydiin doonaa, miyaad weli tijaabisay designska iyo fashionka inaad adigu samayso oo loo bogayo aad looga helay? Marka laga yimaado, tani waa fikraddaydii ganacsi aan ugu sitay. Ma aha fikrad markii la sheegay barnaamijkan aan soo qoray. Sidaa awgeed meherad bay furan, waan waqti yar ku furan. Haahey, su'aasha kale aan ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaad sheegtay maryahaagu inay ka duwan yihiin maryihii la xidhanayay oo sida go'a shaalka uga duwan yahay maryaha kale, mana ku cadda si aad u keenaysay iyo meel aad ka keenaysay iyo qaabka aad u keenayso? Qodobka labaad waxa weeyaan target market-kaagu waa intee? Hablaha jaamacadaha dhigtaa waa xad intee leg bay leeyihin? Ma kugu filan yihiin market ahaan? Haddaan su'aashii hore u imaado, inkastaana aad u fahmin waxa aad doonaysa waxay yihiin, haddii aad sheegayso materiaalka maryaha ugu quality-ga wacan Turkiga baa laga keenaa oo la soo gaarsiiyo Afrika, ee quality-goodu hay yahay ee mara aan jirkana qabsanaynin belhbelhana ahayn laga samayn karo. Su'aasha labaad, market research baan ku sameeyey markaan ganacsiga bilaabay. Waxaan u bilaabay inuu design aan sameeyo, laakiin markii aan gudagalay ayaan ogaaday in habluhu u baahan yihiin shay ka duwan shaygii hore loo xidhan jiray. Sidaa awgeed, marka la isu geeyo, anigu taagadkaygu ma aha Burco iyo gobolkii aan ka yimi, taagadkaygu waa Somaliland. Sidaa awgeed, hablaha jaamacaduhu waxay noqon doonaan kastamarkayga 70% wayna igu filan yihiin marka loo eego farsamada aan dhinac wadno, ayaa inaanu dumarka kalena u shaqayn karno wixii dhisayn gaara noola yimaada. Su'aashaan aan ku weydiinayaa waxa weeyaan xagga profitability-ga, ma qiyaastay kambanigani xadiga haddii aad iibsanayso uu isku bixin karo? Waxaa jira waxa la yidhaha break-even point, ama matalan meesha ay tahay haddii aad gaadhay inaanad khasaarana gelin faa'iidana aanad samaynin aad isbixinayso, haddii aad halkaa dhaaftana aad faa'iido gelayso, haddii aad halkaa ka hoosaysana aad khasaare gelayso. Kambanigaagani imise marka uu iibo sameeyo ayuu profitable noqonaya ama uu faa'iidayo? Sorry, haddii loo eego quantity-ga uu iibinayo, xadiga uu iibinayo, muddo 3 bilood ayuu isku bixinayaa. Haddii sida loogu talagalay shaqada shaqaaluhu saacadaha loo qoondeeyey shaqeeyo oo quantity-gii loo baahnaa la soo saaro, 3 bilood wixii ka 3 bilood waa inuu isku taagaa. Imisaad iibinaysaa? Haddii Ilaahay qadaro, calaa bil waxaa noo istiimi karay inaan iibino 1,000. Lacag ahaan badan? Lacag ahaan marka loo iibiyo calaabil waxaa noo qoondisan 1,250 dollar madiinaha. Markaas uu isbixin karaa businesskaaga? May businessku wuxuu isbixinayaa 1,250 marka 3 bilood laga dhigo. 3 bilood kharashka aad gelayso 1,250 meelay ka badanyahi? Meel baad karaysatay, layr baa kugu socdaa, shaqaalaa ku shaqaynayaa, waxaanad ka shaqaynaysaa, howl bay gelayaan. 1,250 kuura marka aad iibiso, siduu businessku isku bixinaya 3 bilood, 3 bilood kharashkaad ka bixinaysaa 3,600 iyo something buu noqonaya. 1,250 kadib waa 3,750.
صدح بلاد خرج كأجلي سميان لورن كريم وكم بدنها صدح بلاد خرج كأجلي يا كم بيدنا مرك عن حساب تيدي عند شيء عن قصة عضو إن دن كان فرصة مدى مرك اللي تشوجو إمك واحد شقية أنا جا يلا بقف فهم الك كم ده إن شقاليه كان تعلقتي وقعدنا يمشي كبر حسا إن هذه ربيد كذا ليه هاي ماتيريال كل سوق عضي أنا لبكون يشان بقول بكل استميل كريسية سؤال شو يقطب بيسوح وين واحد شيكتي حبلها كام عضها كبر حي وحبرتي إن دوني سنة فكر كبر شو إن قاب كي يدرس كوا حدان إيو design kaaga inay u arkaan inuu yahay key jaamacadaha ama dadka aqoonyahanka qorshe aad ku jihaysan inaad fikirka wax ka bedesho oo ma aragtay attitudinal change ama barnaamij aad ku wajahaysaa ma jira marka loo qaybiyo hortumaan oran fikirkan bedelayaan loo qaadan wal isqaawinaya ma maymay waxa tiri waa ast may asturaam dad sheegtay iyo meel u dhaxaysa halkii weynaydi xaq oo laakiin qofkii oo haayantii soo arkaysay inay wax baratay markay direeska noocaas xirato sama soo fikirka inaad geliso intee in leg bay ku qaadanaysa maxaa kharashkaaga baxaya maxaad u baahan tahay inaad sameeyso waxaan u baahanahay inaan sameeyo 2-3 event oo ah fashion show oo hablaha lagu horkeenayo exactly dharkii la tolay noocay weeyeen ay ku arkayaan kuna qancayaan anigu waxaan ka tirsanahay jaamacad oo aan imikaba u jooga marka xogaal baan u ahay waxay jaamacaddu u baahan tahay sida awgeedna ololaha marketingka waxaan ka bilaabi karaa jaamacadayda iyo jaamacadaha gobolka oo aan ku qancin karaa hablaha inaan maalin la kulmo dharka noocan uu iyagana asturayo u wanaagsan yahay sidoo kale uu yahay dhar quality iyo kosahaan ba qancinaya su'aal baan ku noqon lahaa xaggaas waxaad sheegtay najax inaad ay meherad ku furantahay hadda dharka tusha ilaa goormay furnayd meheradaas alxamdulilaah waxay furantahay 6 bilood oo u dambeysay wax faa'iidaa ma samaysaa hadda bishii bishii 2-aad ee sanadka ayay isbisay marka bishii 3-aad un baan faa'iido tirsanay imisa bishii soo saartaa waxaan tolnaa horta way ka duwan yihiin fikradana hadda halkan la yimid oo markaan suuqa galay ayaan ogaaday in gaab kale jiro bishii waxaan soo saartaa dhar ahaan toobab iyo cabaayad isugu jira iyo xishaab. Faa'iido laga heli karo? Faa'iido laga heli karaa bishii dhaweyd un baan dhigay. Adoon maasantiin su'aalihii gudduhu waa dhamaadeen. Waxaan ku noqon doonaa mar kale Cabdi Yuusuf Aar oo markii hore qiimeeyay iyo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan saddexdaba. Cabdi Yuusuf Aar, markii hore maxaad ku qiimeysaa? Maxaad tahay ku daraysaa? Shan baan ku darayaa. Sababtuna waxa weeye iyadu way tijaabisay waxan oo already business-kii ku dhex jirtaa. marka 5% baan ku sii daray Ismaaciil aniga konton kii baan ku deynayaa sababtuna waxa weeye tirada aan weydiiyay ay iibisay bishii iyo inta ay ka faa'iiday markaan qiyaaso macquul bay ila noqon weyday kharashaadkii ay dheer yihiin marka intii hore ku adkaysanayaa boqolkiiba konton Cabdiraxmaan Buraale anigu waan soo yar dalacsiiyay boqolkiiba konton baan ka dhigay 4 markii hore ahayd sababtuna waxa weeye runtii waxay si fiican uga jawaabaysay su'aalaha qof yani business-kii ku dhex jiray try gareeyay garanaya waa laga yaabaa maanta inaan wax ka faa'iidin laakiin hadii ay wado wax ka faa'iidi kareysa marka sida yani kalsoonida ugu qabto su'aalaha uga jawaabi kareysa baan ayaan runtii ugu soo dabacsan aadood maashatiin najax waxa haysta 100% konton Cabdiraxmaan 100% Ismaaciil iyo 40% oo Cabdi Yuusuf Aar najax waxaan ku rajaynaynaa sibac waxa ka soo qayb galay doowareega saddexaad ayad noo iman doonta amaniyo aada wanaagna gamudan maalin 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 ada mugdigi wifti shay aqon ada mugdigi ada mugdigi ada mugdigi wifti shay aqon aqon tu inay afa'atahay maalin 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 أنا طيري أغادة تديو أقنت إني أفعتها